Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa filim jacayl Shiinees ah oo ku saabsan wiil haysta faraanti wax waliba u bedeli kara gabadha jacaylkiisa. Waxaan u malaynayaa in faraantigaasi uu qof waliba ku riyoon lahaa inuu haysto. Okay, haddaba aynu bilowno. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa wiilkan, magaciisu waa Aamu. Maalmo ka hor mudanihiisa waxa uu si naxariis leh ugu sheegay inuusan mar dambe imaan shaqada, sababtoo ah shirkadu waxay iibisaa jumlada iyo alaabaha qoyska. Balse Aamu waa nin doob ah, weligiina ma uusan yeelan gabar ay saaxiibo yihiin. Waxa uuna ka shaqaynayay waaxda suuqgeynta. Sidan daraadeed waa sababta looga cayriyay shirkadda. Haddii aad muddo dheer dunidan ahaato qof doob ah, waa in aad khibrado iyo waaya aragnimo ku kororsataa maskaxdaada. Maalinta Aamu aad ayuu u murugaysnaa. Waxa uu aaday baarka qamrada. Waxa uu u muuqday qof kelinimo ku jira maxaa yeelay qof waliba oo halkaa jooga waxa uu watay lamaanihiisa. Si kadis ah koox tuuga ah ayaa waxay imaadeen baarka si ay u bililiqaystaan qof waliba oo jooga baarka. qof walibana waxay ku amreen inay wacaan jaceylkooda si lacag loogu soo diro, kadibna ay meesha ka baxaan oo ay aadaan xaafadahooda. qof waliba oo baarka ku jiray waa uu baxay markii laga reebo Aamu. Waxa uuna tuugadii u sheegay inuusan haysan qof uu wacdo, isagu waa keligii. Waxa uuna tuugadii uga sheekeeyay qisada keligii qabsatay. Dhammaantooda waa ay ka murugoodeen wayna dhageysteen. Dhammaantoodana waxay isku raaceen in ninkani ay iska sii daayaan oo ay iska fasaxaan. Maanta waa maalinta 28aad ee dhalashadiisa. Isaga ma uusan ogeyn in waalidiintiisu ay u iibiyeen hal caymis. Caymiska waxay ahayd Akira, waxay wakiil ka tahay caymiska. Iyada waxay Aamu u sheegaysaa in haddii uu jiro da'da 28aad uusanna weli lahayn gabar ay saaxiibo yihiin, shirkadda caymiska waxay siin doontaa gabar saaxiibadii noqota. Akira waxay soo bixisay faraantiga, waxayna u sheegtay oo ay ku tiri, kani waa faraanti cajiib ah oo wax waliba kuu bedeli kara. Markii aad xirato faraantigan oo aad dhulka wax ku tuurto, waxay sakama gudaheeda isugu bedelaysaa gabadha saaxiibadaada ah. Inkastoo Aamu ay arintani ula muuqato wax qariib ah, isaga weli waa uu iska aqbalayaa. Subaxii aroortii markii uu quwaysanayay, waxa uu xiranayaa faraantigii isagoo isku dayaya. Waxa uu si kadis ah dhulka ugu ridayaa saabuuntii. Saabuuntii waxay isku bedelaysaa gabar buuran. Gabadha saabuunta ah waxay jeceshahay nadaafadda, mana istaagi karto meel yara wasaqaysan. Xitaa dhibic biyo ah uma adkaysan karto. Gabadha saabuunta ah aad ay u cayilnayd. Isaga si raaxa leh sariirtii wuu uga seexan waayay. Maalinta xigta waxa uu la kulmay Akira si ay uga bedesho gabadhan saaxiibadii ah, maxaa yeelay iyada aad ay u buuran tahay mana qurux badna. Balse iyada waxay u sheegtay in saabuuntu ay tahay shay la isticmaalo, sidaa daraadeed kaliya isaga waxa uu u baahan yahay inuu marar badan isticmaalo. Sidaa daraadeed gabadhii saabuunta ahayd waxay isku bedelaysaa gabar dhuuban oo qurux badan. Maalin kasta Aamu waa uu iswasaqayn jiray si uu ugu quwaysto gabadha saabuunta ah. Maalin kasta waxa uu doonayay inuu wax badan ka isticmaalo saabuunta si ay gabadha u noqoto gabar dhuuban. Maalmo kadib gabadhii saabuunta ahayd waxay noqotay gabar qurux badan. Aamu aad ayuu u farxay sababtoo ah hadda kabacdi uma baahna inuu sii isticmaalo saabuuntan. Isaga had iyo jeer waxa uu ku quwaysan jiray saabuuntan, sidaa daraadeed hadda waa uu iska ilaalinayaa. Hal aroor waxa uu soo iibsaday saabuuno iyo shaambooyin kale oo cusub. Gabadhii saabuunta ahayd waa ay ka carootay, aad ayayna uga xumaatay Aamu. Waxayna ku tiri, adigu ima jeclid, maxaad u soo iibsatay saabuuno iyo shaambooyin kale? Intaa kadib gabadhii saabuunta ahayd waxay u carartay banaanka. Isla waqtigaa roob ayaa ka da'ayay banaanka. Gabadhii saabuunta ahayd isla waqtigaa waa ay baaba'day, sababtoo ah uma adkaysan karto dhibcaha roobka. Jacaylkiisii ugu horeeyay waxa ay ku baxday roobka, isaguna aad ayuu u qalbi jabay. Kadib Akira ayaa u timid, waxayna ku tiri, qofkii hore ee aad jeclaatay adigoonan ilaabin, qof kale kuuma imaanayo. Way kugu adkaan doontaa haddii aadan ilaabin jacaylkaagii hore. Haddii aadan horey uga sii soconna, weligaa ma heli doontid qofka ku habboon nafsadaada. Iyada waxay ku amartay inuu samaysto saaxiibad kale oo cusub. Intaa kadib Aamu waxa uu aaday dhanka sare ee dabaqa. Waxa uu si toos ah u soo bixiyay malaay dahabi ah, wuuna tuuray. Malaaygii dahabiga ahaa waxay isku bedeshay gabar qurux badan. Iyada waa gabar malaay dahabi ah, waxay jeceshahay wax cunidda. 7 ilbiriqsi waliba waxay ilowdaa wax waliba. Waxa ka yaabiyay waxa ay tahay in gabadha malaayga dahabiga ah ay ku hadlayso af Shiinees. こんにちは。
私は金魚姫。あなたは？ maalin waliba aamu waxa uu ka ilaaliyaa wax cunidda iyada haddii aysan wax cunin waa ay dhimanaysaa habeenkii oo idil wuu la kaftamayay wuuna la qoslayay isagoo u sheegaya hal wax oo keliya sababtoo ah 7 ilbiriqsi waliba way iloobaysaa wax waliba si aysan u dhicin in isaga ay ilowdo gabadha malaayga dahabiga ah aamu waxa uu gacanteeda ku sawiray sawirkiisa kadib waxay u soo baxeen banaanka si ay u soo damaashaadaan aamu ay ku gaban jirtay markasta oo ay aragto bisada hal maalin markii gabadhii malaayga dahabiga ahayd ay iska dhaqaysay gacmaha waxay iska dhaqday sawirkii uu ku sawiray aamu iyada sida ugu dhaqsiyaha badan waxay ilowday aamu qofka uu yahay kadib waxa ay soo aaday wadada waxayna cunaysaa cuntooyin fara badan tanina waxa ay soo jeedisay dareenka qof waliba aamu isla waqtiga ayuu helay iyada waxa uu dib ugu soo celinayaa guriga waxa uuna u duubay fiideo gaaban oo ku saabsan labadooda oo faraxsan oo isla socda inkastoo gabadhii malaayga dahabiga ahayd xasuusteeda uu yahay 7 ilbiriqsi oo keliya balse iyada dareen ayaa galay hal maalin aamu waxa uu ka cabsaday in gabadha malaayga dahabiga ahayd ay u dhimato wax cunidda sidaa daraadeed waa uu ka xumaaday wuxuuna go'aansaday in malaaygii dahabiga ahayd uu dib ugu celiyo biyihii Akira waxba uma arkin arrinka waxayna aamu weydiisay nooca gabadha uu jeclaan lahaa inuu helo aamu waxa uu dhahay waxaan doonayaa gabar leh shakhsiyad xoog badan sida qarahan mindida aan ku jarayo oo kale aamu iyo Akira markii ay is eegeen isaga waxa uu tuuray mindidii waxay isku bedeshay gabar xoog badan iyada waa gabar mindi ah ma hadasho in badan balse waxay ku fiican tahay dagaalka markii ay socdeen banaanka gaangiistara ayaa soo hareereeyay iyada aamu waxa uu isku dayay inuu ka celiyo balse gabadhii mindida ahayd waxay bilowday inay garaacdo dhammaantooda aamu iyo Akira aad ay ula yaabeen sida ay isaga dhicisay tuugadii balse gabadhii mindida ahayd ma jeclo aamu sababtoo ah mindidan waxa u baahan qof kale markii ay aragtay kawaan la soo iibsaday mindi kale oo cusub kuna jaraya hilibka isaga mar hore ayuu iska ilaabay mindidii sideeda oo kale ahayd ee horay ugu taalay gabadhii mindida ahayd aad ay u niyad jabtay hadda iyada xitaa ma jecla aamu balse weli waxa ay ku raacsan tahay inay la joogto isaga balse aamu waxa uu go'aansaday in gabadhii mindida ahayd uu ka dhigo sideedii hore waxa uuna ka dhigay oo uu kaga tagay iyadoo mindi caadi ah hadda waa markii saddexaad ee uu wax ka baranayo khibradda xanuunka badan ee jaceylka isaga waxa uu dareemay inuu aad u fashilmay waxa uu nacabayaa alcohol fara badan Akira ayaa u timid si ay u soo celiso balse isaga waxa uu qaatay in Akira ay ku ciyaarayso isaga balse Akira waxay u timid danayn ay daneynayso isaga qof ayaa dareen jacayl u qaadaysa balse iyaga waxa laga yaabaa inaysan ku jeclaan aamu isagoonan hadlin waa uu iska sii soconayaa aamu markii uu saacado badan ku bixiyay taleefanka isagoo raadinaya gabar noqoto saaxiibadii aamu taleefankii ayuu qaaday dhulka ayuuna ku tuuray waxayna isku bedeshay gabar mobile ah oo qurux badan gabadha mobilka ah aad ay xariif u tahay waxayna ku wanaagsan tahay ka adeegashada online-ka waxay u fahmaysaa isaga in ka badan inta noloshiisa uu fahansan yahay gabadhii mobilka ahayd isagoon wax u sheegin waxay ogaatay inuu baahan yahay waxayna u dalabtay cuntadiisa waxay shiday mashiinkii kafeega waxayna daartay music waxay isaga u diyaarisay cunto dhammaystiran maalmo kadib markii casho ay banaanka u soo doonteen gabadhii mobilka ahayd mar hore ay baaritaan samaysay waxa ayna raadinaysaa maqaaxi ay wax ka cunaan markii ay soo wada fariisteen si kadis ah waxa u timid aamu jaceylkiisii hore magaceedu waa Azami iyada waxay had iyo jeer isla shukaansataan niman fara badan markii ay la hadashay aamu waxa ugu horeeyay oo ay ugu faantay waxa ay tahay inay heshay wiil ka taajirsan isaga wayna ku qosashay aamu gabadhii mobilka ahayd waxa ay si toos ah boorsadii gabadha uga isticmaalaysaa mobilkeeda waxay baaraysaa nambarada waxayna message u qoraysaa 3 kale oo saaxiibadeeda ah yaa waaye iyaga waxba kaama gelin waa maxay waxa dhacaya yuu yahay isaga soomaadan igu oran adiga kaliga ayaan ku jeclahay Azami hadda waa ay iska carartay aamu waxa uu dhahay qashin ayaan ahaa qof si dhab ah ii jeclaaday oo aadan adiga ka ahayn weligay ma aanan arkin gabadhii mobilka ahayd waxa ay tiri hadda isaga faraxsanow noloshaada waxayna ku tiri wax dhib ah ma lahan haddii uusan qofna ku jeclaan iyada waxa ay ku raacday inay la joogto isaga aamu dareen ayaa galay isaga ugu dambeyn waxa uu dareemay inuu helay jaceylkiisii saxda ahaa kadib aamu waxa uu faraantigii uu wax ku bedelayay siiyay gabadhii mobilka ahayd si uu ugu muujiyo jaceylka uu u qabo iyada isla markii uu aamu seexday waxa ay samaysay gabdho badan oo ku shaqeeya amarkeeda hadda aamu waxa uu qarka u fuulay inuu dhinto sababtoo ah iyada aad ay u nacbayd aamu isaga badanaa waxa uu ciyaarayay geemka markasta oo uu jaajareeyo taleefanka waxa uu habeenkii oo idil ciyaarayay
ciyaarayay game. xitaa markii uu suuliga ku jiro marnaba iskama daanayn isticmaalka taleefankiisa. mararka qaar waxa uu kaga dhici jiray dhulka wuuna ka wasaqoobi jiray. isaga marnaba ma jecleen inuu ka taxadaro taleefankiisa. sidaa daraadeed iyada waxay go'aansatay inay ciqaabto Aamu. Akira waqti dheer ka hor lama aysan hadlin Aamu. sidaa daraadeed waxay isaga u dirtay message. gabadhii moobeelka ahayd waxay heshay fariintii waxayna u jawaabtay Akira, balse iyada waxay ogaatay arin la yaab leh. Aamu weligii ma uusan jecleen inuu sawir isaga qaado filterka wax qurxiya. hal maalin markii gabadhii taleefanka ahayd ay Aamu ku xirtay qol xiran si ay u ciqaabto isaga, ugu dambeyn waxaa soo ogaatay Akira waxayna imaatay halka si ay Aamu halka uga kaxayso. iyada waxa ay doonaysay inay ka dhaadhiciso dareenkeeda, balse si kadisa waxa u timid gabadhii taleefanka ahayd waxayna Aamu ku amartay inuu dilo Akira. isla waqtiga Akira waxay Aamu ka soo tuurtay dabaqa. gabadhii taleefanka ahayd iyo Akira waxay u maleeyeen inuu dhintay Aamu, balse intaa kadib Aamu waa uu soo toosay waxa uuna noqday qof caadi ah. Akira sidoo kale xitaa waxa ay soo iibisay faraanti kale oo caymis ah. sidoo kale xitaa waxa ay haysataa faraantiga bedelaada. isla waqtiga gabadhii taleefanka ahayd waxa ay gambaleelkii u bedeshay gabar si ay u weerarto labadooda. Akira sidoo kale umaysan joojin, waxa ay soo qaaday birtii jimka waxayna u bedeshay nin xoog badan. isaga waxa uu kor u qaaday oo uu si fudud dhulka ugu riday gabadhii gambaleelka, waxa uuna u bedelay sideedii hore. intaa kadib gabadhii taleefanka ahayd waxa ay seef ka samaysay gabar aan cabsanayn. sidoo kale Akira waxay qori Jaynes ah u bedeshay nin aan cabsanayn oo dagaal badan. way isdagaaleen midba midka kale. ninkii Jayneska ahaa ayaa waxa uu seef ku dhuftay gabadhii, halka ayayna ku dhimatay. kadib gabadhii taleefanka ahayd waxay isku dayday inay wax kala shido, balse waxay ka war heshay iyadoo bateriga ka dhacaya. Aamuna waa uu ogaaday arinka, wuxuuna u soo cararay dhanka jaajaraha. isla waqtiga Aamu ayaa soo orday waxa uuna jaajarihii ka bixiyay bareeskii. gabadhii taleefanka ahaydna waxa ay noqotay sideedii hore. Aamu iyo Akira aad ay u farxeen waxa ayna noqdeen laba isjecel. jacaylku waa farxadda nolosha. filimkuna halka ayuu ku dhamaaday. ugu dambeyn like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga. mahadsanid.